kulan maanta ay ku yeesheen hay'adda culimada Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kaga hadleen qaar kamida fanaaniinta Soomaaliyeed oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku soo qulqulayay magaalada Muqdisho si ay ugu qabtaan fantasiya la xidhiidha xilliga guga hay'adda culimada Soomaaliyeed oo maanta arintaasi si adag uga hadashay ayaa sheegtay in ayna waxa loo baahnayn taasina ay tahay mid diinta Islaamka meel kaga dhaca sida daraadeedna waxaanahay bay yiraahdeen ummad muslimiina war saxaafadeed ay soo saareen hay'adda culimada Soomaaliyeed waxa saxaafadda uu akhriyay Sheikh Bashir Ahmed Salaad oo ah gudoomiyaha hay'adda culimada Soomaaliyeed wararkii soo taraya ee ku saabsan xafladaha fasqiga ah oo ay abaabulayaan dadku abtirsanaya fanka una badan qurba joogta laguna soo bandhigayo macsi Ilaahay laguna fasaadinayo anshaxa bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan dhalinyarada marka hay'adda culimada Soomaaliyeed ayadoo gudanaysa xilka ka saaran ilaalinta diinta iyo danaha ummadda Soomaaliyeed waxay soo saarayaan bayaanka soo socda kow hay'adda culimadu waxay caddaynaysaa in kuwa waxaas wada abaabulaya ay halis ku yihiin diinta iyo dalka Soomaaliyeed fidinayaan fisqi iyo fuxsh ummadda iyo naftoodana u horseedayaan halaag adduun iyo cadaab aakhiro ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira kuwa jecel in ummadda muslimka dhexdeeda ay ku faafto faaxishada iyo foolxumadu cadaab ayay leeyihiin adduun iyo aakhiraba nabigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu leeyahay kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin ummaddaydu way badqabaysaa wayna nabadgelaysaa ilaa kuwa macsida la jahra maahan labo waxaan u soo jeedinaynaa shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan dhalinyarada in aysan qayb ka noqon dagaalkaas ku wajahan Ilaahay iyo diintiisa subxaanahu wa tacaala oo ay dadkaasi wadaan lacagtoodana aysan ku gadanin carada Ilaahay iyo cadaabkiisa saddex waxaan u soo jeedinaynaa mas-uuliyiinta dawladda in aysan ummadda baylaha uga dhigin dadka ka mushtaraya anshaxa ummadooda una adeegaya ajandaha shisheeye wuxuu yidhi nabigu sallallahu calayhi wasallam kullukum raacin wa kullukum mas-uul can racyatii dhammaantiin mas-uul baa tihiin qof kastana waxa la raacsaday waa la weydiinayaa qiyaamaha waxaan u sheegaynaa mas-uuliyiinta in aan guul ugu gaaraynin fisqi ay wadaan wiilal dhowr leh iyo gabdho jirkooda soo bandhigahaya nabigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu leeyahay ina allaha lam yajcal shifaa'akum fii xaraamin ilaahay caafimaadkiina ma dhexgelinin wax idinka xaaraan ah ugu dambayn waxaan ugu baaqaynaa kuwa xumidaas wada inay ilaahay ka baqaan subxaanahu wa tacaala diintooda iyo dadkoodana u turaan irsaaqadoodana wada xalaal ah ku raadsadaan wabillaahi tawfiiq inta badan hay'adda culimada Soomaaliyeed ayaa mararka falalka noocan oo kale markay dhacaan ayaa waxaa inta badan ka hadla hay'adda culimada Soomaaliyeed iyadoo baaq u dirta madaxda dowladda federaalka Soomaaliya si arintaasi loo joojiyo maadaama aan nahay dad muslimiina maxamed cabdi cismaan maxamed faradheere star tv magaalada muqdisho